Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xalay booqday guri dabaq ah oo ka koobnaa 3 qayb oo ku soo dumay dadkii ku noolaa. Waxa uuna sheegay in bulshada uu ugu mahadcelinayo sida ay u garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in nasiib wanaagga ay soo badbaadiyeen 17 ruux oo sida uu sheegay 5 ka mid ah uu fudud yahay dhaawacooda. Bulshada gobolka Banaadir waa uga mahadcelinayaa dadaalkooda inay mar walba maamulkooda ay garab taagnaadaan, oo sida ayada nooc caawimayaan nooc sii caawimaan ayaan ka codsanaynaa. Dhinaca kale, caawa roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri 3 dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne ku soo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada iyo ambalansooyinka, baalooyinka foorliifyada kulli waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo 5 qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud isbitaalada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo badqaba ayaan qofkii ugu dambeeyo haweeney da'ah ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11:00 iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo qof bas uu yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni ismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale, yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa da' dadaa ku nool. Qaar kale ayaa mataqaanaa ay degan yihiin dad barakacyaala meelaha qaar Xamar. Runtii maalmahan sida aad ka warqabtiin, roobab isdaba joog ayaa socda. Roobabkaasi waxa ay jireen wadooyin badan oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii caqabado fudud ma ahayn, laakiin nasiib wanaag si nafur ah ayaa mataqaana looga shaqeeyey. Meesha hadda aan joogo dhowr jeer ayay buuxsantay isbuucan iyo isbuuc lasoo dhaafay gudihiisa. Marka waa ilaahay mahadiis roobabka socda. Marka roobabku nacfi badanna way leeyihiin, khasaarooyin waa leeyihiin. Marka khasaarooyinka roobabku ay keenayaan oo ay ka mid tahay in guryaha ay ku dumaan, ay ka mid tahay in dad waxyaalo ku noqdo, ay ka mid tahay wadooyinka inay xirmaan ama ay raf noqdaan, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waa khasaarooyinka roobabku keenayaan. Runtii marka in muddo ahba roobabka iyo daadadka iyo mushaakilaadkaas way nagu soo noqnoqonayaan, laakiin mar walba annagoo kaashanayna bulshada gobolka Banaadir ayaan u babac dhigaynay. Alxamdulilaah waa ku guulaysanay. Maantadan hadda meelihii muhiimka ahaa, wadooyinka muhiimka ahaa dhammaantood waa laga nadiifiyey, biyihii si caadi ayaa loo mari karaa. Burburka dhismahan xalay Muqdisho ku burburay ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhashay roobka xagaaga ah oo baryahanba ka da'ayay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacadde, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.